waxa habeenkii xalay magaalada Hargeysa ugu soo afmeeray shir weynaha dhalinyarada beelaha Arab ay shirkan oo dhalinyaradu ay kaga tashanayeen aayahooda waxaana ka soo baxay warmurtiyeed muhiim ah oo ku saabsan qodobada shirka intuu socday waxa halkaas ka hadlay gudida qabanqaabada shir weynaha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka waxa aan u mahadnaqayaa dhammaan fadhiga kasta oo hawsha shirkaasi sidii uu qabsoomi lahaa ka shaqaysay muddadii koobnayd ee ay jireen caqabadihii shirka dib u dhigay mahadnaq kadib runtii shir weynaha dhalinyarada ee beelweynta Carab waqti aad u badan ayaa ay qaadatay in laga soo shaqeeyo oo dhalinyarada kala duwan ee meesha la mideeyo shirkani waxa uu maanta daaran yahay midnimo dhammaantiin waan islaamayaa marka koowaad waxaan maqalnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo gelin xafladda quruxda iyo qiimaha leh intaasoo dhalinyaray ay isugu timaado waa noo farxad haddaan nahay guddi ahaan haddaan nahay guddi qabanqaabin ahaan farxad ka weyn oo horta in intaasoo dhalinyaray intays aragto laga yaabaa badankoodu inaanay kulminba ay caawa kulmaanay madal wada fadhiyaan farxad bay noo tahay farxad labaad waxa ii ah dhalinyarada daafaha ka yimid labada daafood ka timid galbeedka oo iyaga si gaara u salaamay ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogiyihii hore ee dowladda hoose Cali Xasan Cawaale xogiyaha iminka Siciid Nuur Jaamac iyo Dr. Issa Aadna Aadan waa shir dhalinyaro oo shir aqoonyahan ay isugu yimaadeen fara badan oo meelo kala gedisan ka yimid waqtina dee la geliyey inkastoo jeclaa inuu ugu yaraan week socdo shirku oo discussion fara badan u qaato waayo marka dee wax laga hadlayo waa wixii dee la miisaamo oo discussion fara badan laga yeeshaa oo dhinac walba laga eegaa dhalinyarta mid baan leeyahay horta marka ugu horeeya laakiin dee shir arabo beesh ku tashan soo ayaa dee media iyo social media dadka wasaan ka maqlay ahaa laakiin mid un baan dee aan ka qiyaasi karaa inuu kasoo bixi doonaan insha allahu bismillah kalmigado aynu filayno inuu wax khayr qabi kasoo baxayaan waxaan filayaa tala hadday meertay oo meel kulmi laga dayay in la yidhi bal maanta taray talada dhalinyaradana hala dhageysto oo wax weyn iyo guul waxaan rajaynayaa waxa kasoo baxaya inuu yahay wax aad iyo aad u qurux badan tala wanaagsan oo tawfiiq dhalisa oo taariikh cusub u horseeda arabkan weliga ay raadinayay ayaan caawa arkay waxa caawa halka la soo dhigay warbixin cilmi aysan waana wax loo baahan yahay waxa ugu daran hawl qabto marka la yiraa hawsha ayaa loo diray wallahi taa waa lagu wada maqan yahay waxay ku tusaysaa cid ku maqnayn wax barashada hadeer waa la taabtay ugu dambeyntii waxa halkaas laga akhriyay warmuujiyeedkii ka soo baxay shirweynaha dhalinyarada beelaha Arab waxaana halkaas laga dhawaaqay gudi cusub oo yeelan doonto dhalinyarada beelaha Arab waxaana akhriyay warmuujiyeedka afayeenka gudida qabanqaabada Axmed Aadan Roble warmuujiyeedka shirweynaha dhalinyarada beelaha Arab shirweynaha dhalinyarada beelaha Arab ee ugu ayisan yahay in qaranimada iyo madaxbanaanida Soomaaliland tahay lama taabtaan sidoo kale shirkani wuxuu dhiirigelinayaa nabad ku wada noolaanshaha iyo wadajirka ummadda Soomaaliland qodobka labaad muddadii shirkani soo jeetay ayuu ku soo maray maraxil kala duwan waxaana ka hormariyay caqabado fara badan oo mararka qaar laga dhigay inuu shirkani yahay mid halis ku ah amniga iyo xasilloonida qaranka taasoo ay faafinayeen dad oo xumad tashiila oo doonaya inay isku luftaan xukuumadda Soomaaliland iyo dhalinyarada beelaha waxaa ilaahay mahadiyay inuu shirkan si nabadgelyo ah ugu qabsoomay isla markaana ay hay'adaha amniga ku qanceen inaanay waxba ka jirin tacaayidihii laga fidinayay shirkan waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo door muuqda ku lahayd dhexdhexaadinta ee isku soo jiitay xukuumadda madax dhaqameedka iyo gudida qabanqaabada waxaanu si gaar ah ugu mahadnaqaynaa gudidii dhexdhexaadinta ee isku soo jiitay xukuumadda madax dhaqameedka iyo gudida qabanqaabada shirweynaha dhalinyarada beelaha Carab isla markaana muddeysay waqtigii kama dambaysta ahaa ee shirkani ku qabsoomay
shirka waxa lagu doortay guddi horumarineed oo ay yeelan doonto dhalinyarada beelaha arab iyadoo isla markaana halkan cod gacan taaga lagu haystay qodobka 4aad si loo sugo cadaaladda muwaadiniinta Soomaaliland wuxuu shirkan ku baaqayaa in loo sinaado fursadaha maalgelineed shaqo abuur iyo manaasibta kala duwan ee qaranka qodobka 5aad shirkan wuxuu xukuumadda Soomaaliland ee hoggaamiyay madaxweyne Biixi ugu baaqayaa in deegaanada beeshani degto oo aad u dib u dhacsan la gaarsiiyo mashaariicda horumarineed ee qaranka sida biyaha waxbarashada caafimaadka wadooyinka iyo kaabayaasha kale ee nolosha qodobka 6aad dhalinyarada beelaha arab waxay asxaabta mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani ugu baaqaysaa inuu filiyo heshiiskii xisbigaasi la galay beesha ee gudoomiyaha xisbiga waxaanay dhalinyaradu beeshu si gaar ah isha ugu hayn doontaa waxyaabaha ka soo baxa shirweynaha xisbiga wadani qodobka 7aad xisbiga kulmiyeen waxaan u soo jeedinaynaa inuu ilaaliyo aasaaskii xisbiga iyo kaalintii wada lahaanshiyeed ee beesha arab ku lahayd xisbiga kulmiye qodobka 8aad beeshu waxay xukuumadda madaxweyne Biixi ugu baaqaysaa inuu si degdeg ah u soo celiyo saamigii ay beesha ku lahayd xukuumadihii ka horreeyay isaga ayuu markii uu yimid xilalka ka xayuubiyey waa salaam laasiin aad iyo aad baad mahadsantihiin allah mahadde cabdiraxmaan jumbo ariel tv hargeysa